waxaa la shubayaa aasaaska Masjidul Abu Bakar Sadiiq ee magaalada Jowhar. Masjidkan ayaa in muddo ah dhulka yaalay kadib markii la waayey hanti lagu dhaqaajiyo, balse hawshan hadda socoto waxaa bixiyey khayrdoonyaal muslimiin ah, welise wuxuu u baahan yahay cid maalgashato maadaama uu ka mid yahay guryaha Allaah uu ku leeyahay dunidan. Hadda nafteeda shubaa socdo, marka ninka xooggiiska hal saacad ku bixiyo mise hal daqiiq ku bixiyo, ilaa agtiisii u taalla. Qaar ka mid ah culimaadiinka magaalada Jowhar ee gacanta ku haya hawsha masaajidkan ayaa muslimiinta ugu baaqay in ay maalgashtaan. Waxay noo marow haysaa aas-aaskii hoos oo balindiga inaan maanta aan shubno. Meeshay noo maraysaa wax badan waa isla soo waxayni, laakiin maanta waxaan joognay inaan aas-aaskii la shubo inshaa Allahu tacaala. Dad badan oo sadaqaad soo dhiibtay waa jiraan, dad badan oo hadda soo dhiibaran waa jiraan, dad waxoodina soo gaarin insha Allah, marxuumiin oo kulli oo waxay dhaleen u sadaqaystay kulli oo wada jiraan, waxaasna waxaa ka wada duceyn doonaa. Subxaanahu watacaala ilaah agtiisana khayr badan bay ku leeyihiin. Soo ilaahayna noo sheegay, nebi maxamedna noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, hawlahan qurux badan oo laga qayb qaato, nebigu wuxuu sheegay sallallahu calayhi wasalaam inay beddelkooda ay tahay janno. Ilaahay jannada guri uu kugu dhisayo ayuu nabi noogu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaan in nafta lala soo dagaalamo oo beydka ilaahay laga qayb qaato, walaalayaal, waxaan u istaagsanaa halkan qoraxda maanta oo isku boorinayna insha allahu tabaaraka wa tacaala. Subxaana wa tacaala inta uu waafajiyeyna ilaahay subxaana wa tacaala ka aqbalo, inta kale soo socotana ilaahay ha u soo sakhiro. Nin walba insha allahu tacaala khayrka allahna wada waafajiyo. Min khayrin wax kasto hormarsataan inta dunida joogtaan tajiduhu cinda allah, ilaah agtiisayna yaalin, leekeeday noo yaalaan. Marka anigu waan ka bilaabaa nafteyda iyo naftiinu, waxaan daarmaa inaan masjidkan ilaahay oon wax u baxsanno. Dhiijiri bacaadkaas iyo birtii wax kastana waa la heli karaa, oo qofka wuxuu soo baxsan karaa materiyaalihii laftiisa ayuu soo baxsan karaa. Ciddii wax la baxayso waxaan leenahay, aan ku baraarujinaynaay in ay la soo baxaan, waayo maanta waxaa ba heli hal dollar xabad buluketi in masaajidkii aad ku keentid, kii shamiinta inaad keento ayaa helay, islamarkaas oo lagu markaasi lagu gelinayo. Ilaahay agtiisana culimmada noo sheegtay qofka waxa uu ka helayo haddii uu la baxo, arrinkaasna waa arrin weyn. Wamaa tuqadimu macalinka khayr allah siiya macalin maxamed, wamaa tuqadimu lianfusikum min khayrin tajiduhu cinda allahi, uu yidhi huwa khayran wa acdama ajra, iyadii iyadooba kasii wanaagsan halkii dollar, asoo ka wanaagsanaa ilaahay agtiisa yaalo. Raaga Xasan Cumar, warbaahinta Goobjoog, Jowhar.